بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والنبينا محمد صلى الله عليه وسلم. وقهرين إلهي بقى معضله وحنالكن كسلامية مدحوينة جمهورية الصومالي الآن مدانة موسى بيحي عبدي وسيركا أرهمها قدها وسيركا وسارة هرمانين تبيرها وسيركا دينتا إيا وقافكا أوقافتا وسيركا وسارة ورفافرين تدقانكا إيا وعيقلين تا قدومي وكحيقينكا قولها بارلمانكا حلوان نضاكاليه قولها بارلمانكا وحان قولها كنكا سلامي مارايها دكيدها جمهورية دا سومالي لان تليها عيدانكا قرنكا جمهورية دا سومالي لان تليها عيدانكا بوليسكا تليها عيدانكا سعودالكا تليها عيدانكا دبدميسكا مارايها دكيدها مارايها حامها جمهورية دا سومالي لان قدومي قبل كمرادو تيح توقع عاصمة دا عرقيسة ما يركان مقالة بربرة قدومية عشام عادة بدا اي بربرة سفارة جبوتي سفارة تيوان حفيزكا امارات عربتا حفيزكا انجريزكا دي بي ويل حيادة اي يو كاب يو ان او دي سي اي او ام يو ماك ودمان طول شقية ايضا كا الالة حيوها جمهورية دا سومالي لان مدن ايال يمر ويبا وحاني دوكو سلام ايا دمانتين سلام تيسلام كا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحا فرحتنا أمانتا وهي تاريخ التعي كودي بشي تمنا الله بدا كون إيا اللبي الله باتنكا وكو بيهجن تدبي الله باتن قوردا أساسكا إيضا كإلا الله حيوها جمهورية دا سومالي لان إنا نقلسوا بيك بشان حفلة دن بيما إيا غايها باله غالنكا إيو أوله إيضا كإلا الله حيوها جمهورية دا سومالي لان waxaan halkan ka raaligelinayaa saaxiibkay taliyaha ciidanka asluubta oo aan filayo inaa halkan ka xusin isaguna salaanta uu ku jiraa waa mudan madaxweyne waajibaadka ciidanka ilaalada xeebaha ee jamhuuriyadda Soomaaliland uu ballaaran yahay waxa ugu horeysta sugidda amaanka badda badda intaan loo gudbin isticmaalkeeda waxa ka horeeya lafteeda amaankeeda la sugo tusaale ahaan waxa jirta in badaha lagu daadiyo wasakhowga hadhaaga warshadaha kaasoo baabiiyay guud ahaanba khayraadkii badda ciigaagay mid nool iyo mid aan noolaynba qasaare weyn gaarsiin kara kugu horeeya waajibka ah waa ka aanu ka ilaalino inay arintaasu ka dhacdo baddeena wax badan waxa loo suurtageliyay dowladda uu garweeniga ka yahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Muuse Bixi Cabdi waxaa la joojiyay gabi ahaanba maraakiibtii laga kirin jiray inay ka kulumaystaan badda jamhuuriyadda Soomaaliland taasoo loo suurtagelisay in badda ammaankeedu uu si wanaagsan noogu sugmo waajibaadka ciidanka ilaalada xeebaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa ka mid ah la dagaalanka kulumaysiga sharci darrada la dagaalanka burcadbareedka la dagaalanka kooxaha argagixisada ee dhinaca badda la dagaalanka iyo kahortaga hubka iyo rasaasta sharci darrada la dagaalanka iyo kahortaga tahriibta iyo dhoofinta dadka la dagaalanka dhoofinta xayawaanka iyo khayraadka dalka la dagaalanka mukhaadaraadka noocyadiisa kala duwan ilaalinta iyo hubinta la baxsiga cashuuraha ee dhinaca badda si loo kordhiyo dakhliga dalka badbaadada khataraha ka dhaca badda la dagaalanka iyo qabashada baarista dembiyada ka dhaca badda gudaheeda inta marka waajibka ciidanku yahay waxay isweydiin leh maxaa ciidanku qabsamay hadaba sanadkan laga soo bilaabo bishii koobaad ee sanadkan ilaa maanta oo aynu marayno koodii bishii tobnaad kalluumeysiga sharci darrada waxaa la qabtay shan doonyood oo isugu jira kalluumeysiga sharci darrada iyo la baxsi cashuureed qaarkood waxay ahaayeen kuwa si sharci darrada kusoo xadgudbay oo ku kalluumeysanayay kuwana waxay ahaayeen kuwa la baxsaday cashuurta waxaa saldhiga saddexaad ee mayd soo qabteen dooni laga lahaa dalka Yemen oo sharci darro ku kalluumeysanaysay waxaana la mari waxaana la ganaaxay in ka badan lacag u dhigata 22 milyan
tababarka farsamada gaadiidka badda iyo dayactirkooda oo ka qabsoomay isaguna berbera iyo taliska guud ee ciidanka ilaalada xeebaha halkana tababar ma idina ka fulinay waxaanu furinay hooso geerash lagu dayactiro gaadiidka badda marka cilladu ku timaado dhankasta ay tahayba waxaanu furnay waxa kulliyada mandheera ee booliska waxa ka soo baxay sanadkan 24 sarkaal oo isbatooreyaal ahaa una dalacay xidiglayaal oo sarkaal noqday tababarada dhinaca hay'adaha waxa ugu badnaa oo sanad oo bixiyay sanadkan tababarada ugu badnaa hay'adda EUCAP waxa ku xigay hay'adda UNODC waxa jirta iyaduna tababar ay fuliyeen hay'adda MAC tababarada ay fulisay hay'adda loo yaqaano EUCAP waxa ka mid ah tababarka iyo wada shaqaynta wadaagista xogta tababarka tababarayaasha kuwa iyagu wax tababara ayaa laftooda loo sii furaa iyagana tababar oo loo yaqaano TOET dhinaca afka qalaad tababarka samaynta gaadiidka badda tababarka isgaarsiinta tababarka farsamada raadinta iyo gargaarka degdega ah ee dhinaca badaha haddii khatar ka yimaadaan tababarka ay fuliyeen intaas waa hay-adaas ayaa ka mid ah waxa kale oo tababaradan ay fuliyeen ka mid ah fuulista iyo xirista maraakiibta oo ay u direen hay-adda UNODC u dirtay dalka Seychelles shan sarkaal wax ku soo bartay si nabadan ugu soo noqday dalka haddana kuwa shaqeeya ka mid ah waxa kale oo hay-adda loo yaqaana UNODC ay fulisay tababarka farsamada ee makaanikada oo loo yaqaano engineering monitoriska iyo tababar ku saabsan dhinaca isgaarsiinta maadaama inta badan ciidanka xeebaha ee jamhuuriyadda Soomaaliland uu ku shaqeeyo isgaarsiin iyo raadaro hay-adda MAC waxay qabatay iyaduna hal tababar oo ku saabsanaa xanaanaynta hubka iyo sida loo kaydiyo tirada tababar ee sanadkan fulay ee u fulay ciidanka ilaalada xeebaha jamhuuriyadda Soomaaliland waa 430 ciidanka ilaalada xeebaha ee jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu fulay 4 tababar wasaaradda horumarinta maaliyadda waxay fulisay hal tababar oo ku saabsan isaguna sida loo diiwaangeliyo hantida raagta ee qaranka hay-adda EUCAP oo tababarada ugu badan fulisay waxay fulisay 22 tababar bay fulisay hay-adda EUCAPna waxay fulisay 6 waxa kale oo ciidanku u qabsoomay waxaa la dayactiray in ka badan 15 dooyood oo kuwa loo isticmaalo dhinaca badda ee loo yaqaano combat speed boatiska ama dooyaha dheereeya ee dhinaca dagaalka waxaa jira iyana gaadiidka badda oo la hubeeyey iyagana qub lagu rakifay tira ku filan marka wixii loo baahnaa ciidanka ilaalada xeebaha waxay sameeyeen wiish lagu xambaaro dooyaha oo lagaga soo saaro badda waxa kaloo u qabsoomay ciidanka ilaalada xeebaha jamhuuriyadda Soomaaliya sanadkan jiidaha isaguna marka buusku ka soo saaro badda isaguna la dul saaro ee jiida dooyaha si loogaga shaqeeyo dhinaca biriga baahida imika jirta in la kordhiyo tirada ciidanka in la kordhiyo tirada gaadiidka badda iyo hubkoodaba in la kordhiyo gaadiidka biriga waayo biriga badda waxa ka yimaada ama marka dambe laga soo dejiyo mara kootarabaanka ugu badan iyo in la kordhiyo qalabka casriga ah ee lagu ilaaliyo badaha sida isgaarsiinta iyo raadaarada inta waxaa raada sidaanu ka warhayno imika waxaynu ugu batay muddada dambe waa tan la yidhi waxa dareen kulayli galay kalimadkii adduunyada sidaa daraaddeed waxaa batay roobabkii innaga laakiin waxaynu ugu batay abaarihii waxaanu sameynaa iyadana oo barnaamij u dejinay oo hadda shaqeeya in ciidanka ilaalada xeebaha ee jamhuuriyadda Soomaaliland uu isagu ka kaluumaysto badda xadiga marka uu awoodi karo sidoo kale waxaanu fududaynaa kaluumaysatadeena badda markay ka kaluumaysanayaan badbaadadooda waxaan aad iyo aad halkan mahad gaar ah uga soo jeedinayaa ilaahay baa mahad leh maayirka magaalada Hargeysa duqa caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge oo si dhaban loo shaqeeyay codsi yar aan u geynay oo ku saabsanaa wadadan soo hormarta xerada ciidanka ilaalada xeebaha uu ku sameeyay muddo ka yar 15 maalmood sidoo kale waxaan isagana halkan mahad uga soo jeedinayaa
maareeyay haddii jamhuuriyadda Soomaaliland oo isaguna hadii habeenba nagu garab taagan wax qabadka dhinaca badda aanu ka fuleyno iyo farsamooyinka aanu uga baahano iyo hadii aqoon ahaanba labidaba dhamaantiin aad iyo aad ayaa u mahadsantiin.